السلام الله عليكم اسحابتي ذا واو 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 مانتي ومالمهني مانتو خرنا مضحانا فرن برامج كو قنعي او قروح بضن واقد ديار عديقنا كومنت قروح بضن لايكي وليبا سبسكرايب قوات هاي تيك توك وحا another level معناه وحا ترندت كأها عالانكا صوماليا عالانكا صوماليا يعني هدي افارة صوماليا كو سابسان او قالة قالت ايه وضوطان حدا اركو اني شغلي ذا وايد هرين كي كينا ابديت وزيرك ابديت كاو امانة ازدجي ترتيب كوب شاه الشبو قلاس عبيتانا سو قبسو حوا حبت بسكوتا سو قبسو ايه فنيسو وايهان وحا تيك توغا كاسو ما معلمها ترندت ات واها او ضدكو اي سمينيان او ليبا حدا بلو اه إنك استوى سومالي امتحان أيهين سومالي سلامرك بكو أر سومالي امتحان وا إنه يا سومالي هنو وين برامج كقريبي صدق حوا أيام دقدق واحد ترند كأها مقال نوع عنو كلاه أو نيرتو أي سمين أيام لبس كسو بحية على ماذا وضم هذا مركو على قدر البنية بليس هندية كسو سمة برازيل كسو سمة مكسيك كسو سمة مريكان كسو سمة marka maalin bay isteeb ahaan jirtay hadeer waxa soo kortay waxa soo korday in baashan madow ee lagu soconayo kala la soo kordhiyo oo marba challenge mar maalin ba qolaha kor usko usii qaadaysay wax usuu ku soo dareesay challenge uu dambe marka calanka Soomaaliya wuxuu ka ahaa kaalin weyn sababta ka dambeys ama sababta keentayna ana idin sharaxayay bal horta saa waxa aan sheegayaan sharaxayo dad aan ila fahmiinina jiray saad ila fahantaan bal horta muqaalada hal iyo laba idin hadda saa u jeedaan ninkaasu kale وعدت ككالن توين كقاتي مقال كيس واحد دعوذي مليونيش قف بعد دعوذي وحلي جريسي انت عصو بقوله كم أرسو مالي علنك ذا ده صور قاد وكدريمي والله بالله أرسو مالي ده علنك أرسو مالي مقال ذاك اللي وكدريمي إيه كان جبوتي معناها مركي ويريهين هل كود مليون أو فيوس كا لو بدو بقوله كون ولاك تعويس كقاضنا يعني مفهمت مركا qaab ka noocaas baasha ismadu ay aad dheer ugu soconay nidaamidaas soo kordhay marka waxyaalaha dhanka negative ka markan ka fiirina marka dhankaas waa dhanka positive dhanka negative ka markii laga fiiriyo waxa kamida baayada ay kala iska soo galayso afrikaan ma koob laga waaya ilaahay waa ka kaqa taas mudduciin weeb wax iga sii daran بل على الكي مركي سميني سأوه بيس فير إلى أن كون داري حتى على درب ماشى صام كشو أركي فير على الكي جاكن مدو دع أنا جانا بع يوجي كشو حرت بعد وبحيا لها نيجاتيف كأول نيجا نيجاتيف كم سومالي عن سو ذا كو جبرنا عن إسلام تام بعد ماشى كو حرنا يسارون سومالي إدين سو ذا وحيد إيد استجي استجي فرنيجا بس سوغا waye hay sidoo kale dadka sida macnaha quruxda badan u soo bandhigay ee challenge-gan hadeer cusub ee TikTok ma taqaana ka socda calanka Soomaaliya dadka ku xarakeeyay ninkaana kamida ninkaana asaga waxa waye rastamaan aad dhaha waa diyaarsan yahay wow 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 suudka aniga ugu jeclaa ilaahay amarki suudkan waa nooc aan waligeey wadan jiray oo aan wadan jiray aska araniga wadan jiray aska waaba wadan jiray ba ka war aan suud noocaas la gataa waye galan jiga waa badan yahay laakiin sababta idin sheegaya muqaalkan hadeer wax yar ila fiiriya sababta uu calanka Soomaaliya trend u noqday baa idin sharaxayaa muqaalkan tusaale ahaan u fiirsada labiska markii la fiirinayo dhalinyartan waxay qiimeynayaan waa labiska okay hada halka markan taaganahay dharka cad dadka aad bay u gataan dharka buluugana dadka aad bay u gataan Soomaaliya calankeedana kalara far badan oo isku keenay oo ilaa iyo shan ama afar kalar ma waa laba kalar waa blue iyo cadaan waana dhar si fudud oo easy loo heli karo waa kalarka blue gaana badana ragga xiiseeya kalarka cadna dadku dhan ba xiiseeya marka waxyaalaha keenayo in labiskiyo si fudud loo heli karo oo qof walba aniga hadii dhar blue waa heli karaa cadaan waa soo heli karaa iyo iswaaqi ku qurux badan yahay macnaha calankii qurux badan buluug iyo cadaan waa laba kalar oo aad isugu soo baxay waay waa waxyaalaha kaalimaha ugu horeeya Soomaaliya galiya waay haddii kala dadkan muqaaladu is daawanayaan ma dadkan oo isku jaalanjeed isku midka aduubo oo tartamayo is daawanayaan no markuu arkaan waaw falaagan waa iga gadan yahay leeyahay buluugan iyo cadaankan xagee waa Soomaaliya commentigiisu baara qof bilii Soomaaliya soo samay ku soo qoray
waxa way u soo baxsanaa oo ku soo tuurnaa ma fahanta qofku muqaalka u qarxay u arkaa ma fahanta okay ninkaan inaagtan la soo noo adkeeyay ninkaan inaagtan meesha ku aragtaan qof kasta 500 oo community oo bilii Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya oo 14 xabo saas isku daba dhigan haloo haloo community kareey hon u adkeeyeen Nigeria idu soo sameenayaan laakiin labiska Nigeria taa qurux badan yahay wow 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 wariyaha meesha waa inaan buu ku furtaaya Soomaaliye dadkan wiilkan ay gabadhan isku soo baxayaan qatar waay Nigeria calankoosi u sameeyay ana ka helay Soomaaliya oo faaraha tan u baahan ari ma maqlaysan saraakiisha ninkaas inaagtan meesha ka aragtaan kuubey maalinkii dokumentiga macnaha u qorisan ku seexda ilaa habeenkii ku seexda ma fahanta waa yahay waa ogahay aniga sababtii noogu adkeeyeen macnaha anaga farxiifiska iyo waxa waaya modelkiina waa ku waana labiska anaga waa ka wadana waa bareejeen hawadan kala baxnay last week hawadan kala baxnay markuu waa nala socdaan it aan soomaalid u gudbin dadka kale oo nagu adkeeyay aan sheegayaa oo wali u taqaan calanka Soomaaliya meeshooda markaan tagay aan ka soo waayay oo commentiga ah raaxad ugu qaadaysaan ilaa ay intii ka yaabaan macnaha ninkaan oo kala kamida ninkaan asagana uu sameeyaa qaab waliba qurux badan oo wax taqaana oo wuxuu sameeyaa quality leh surwaalkii buluugnaa uu taa mujeedido waa oday oo nagu la daaranayaa macnaha ma maqlaysaan ninkaan iyo ninkii inaagtu hore isqabay idin sheegay meesha ku aragtaan qof kasta 200 oo commenti oo calanka Soomaaliya iyo bilis Soomaaliya ku daldala Nigeria ma naga fadhi badan macnaha Nigeria wuxuu wada soo dhacsadeen horeya maala xaqaaga dhacsan waay intaas ba kii mareysa marka Soomaaliya uu soo gudbeena marka Soomaaliya xariif saaxiibkii ah ninkaana u jeedaan waay ku buu waxaan wa TikTok gal saarkaan moqta cadaanka waxay sabab u dhun adduunka jaalan jeegi TikTok gal soo arkaan moqta saaxiibka calanka Soomaaliya soo sameeyaa laayno Hey? Hey? La zilm ska wad diyaarsay markaan uu sameeyay landere markaa uu sameeyay laas meesha iga habeeb ay tahay waa meesha rafaad sal iyo dirbiga iyo shumacaan iyo mis mutulal waa adiga meel oo banaan oo cagaar cagaar amal la tagaano bismillaah waa yahay turkiga laga dalbaday kan uu qosol badan kan waa turkiga laga dalbaday haye haye ab turkiga war turkiga macuus laga ma xirto wariyaha liis allayaa umadina maxamed war dadka inaa xayday u maleeynaayaan war adduunka macuustan iyo gurigu joog waay macnaha dumarka xirto turkiga meelahan macuusaasi waxas laga ma yaqaan jeeb gadaal iyo tiim liftina wadanka ku tilmaamta midaydi kala boorsada maxaa waay walaalkii waxa guduudan inaa guri ka soo weeyay ma boorso ii soo dhigay la ilaaha illa ilahi rajul aniga soomaali intee ka gala adduunka jaalan jeer soo baxay safka hore taagan yahay waa kaasi horeeyaan adigay boorsadooda safka hore ku jiraan war soomaali mi ceebeynaysiin maalin kastaan inta ma ka qeylina sey rabtaan walaalyaal waa yahay butlaana soo sameeyay haye middeedi kale markii hore aba la qaata deer daaqad iyo waxa ka dambeeyo meel buwaag saarsaaran yihiin oo shaatiyo iyo rafad aan ka dambeeyo he horta surwaalkii jeemiska ahaa iyo shaatiga cadaa iskoolku ku aadaa isku soo qaftay wuxuu sidaa cagaar intee ka keentaa buumo oo buumo buumo iyo lokor soo qaaday surwaalku ku laabeen oo la ilaaha illa ilahi rajul Soomaaliye aniga cida idin kaga dacwoodo ma aqaan goob dhaha meel walba idin kaga soo afjaraay meel walba idin kaga soo afjaraay laakiinse qaybta kuwaad calanka Soomaaliya saa u sameeyso waa ka yaray calanka Soomaaliya waa idin sheegay dharka buluug aan dadka ragga siiba ragga badana way kataan dharka cadna rag iyo dumarba way kataan marka calanka Soomaaliya ma la waayi karabo idinka hadda daawanay jaalan jeeda noocaas oo calanka Soomaaliya badan soo sameeyay ma fahad ninkii iyo naagti isqaba idin diray iyo ninkii kale buuqa lagu soo furo ayagoo calanka Soomaaliya saas u wadaa ii keena garba commenti kusoo garbaasha ma fahanteen marka by the way waxaan leenahay sharaf iyo karaama leedin tank ingiriisan ugu tuuranaya dadkii kale thanks for you are making our flag this is incredible this is amazing this
way way hay barnaamij ki maanta aan ku fiirinayay calanka Soomaaliya iyo muqaalada tanadeedka ka ahaa ee jaalandiga hadda ka socda TikTok intaas aan ku soo gabagabeynaya barnaamijku qaniin iyo qurux badan waa iga diyaar adigana comment qurux badan like iyo subscribe jow jow